dhinaca siyaasadda, dalkii Soomaaliya haystay waqtiga ama ilaa maanta ay haysato humalayn maayo meel hoose inuu ka gelayo dabeecaddiisa, aqoontiisa, shakhsiyaddiisa ayaan isleeyahay way u suurtagelinaysaa bulshada inuu intaas hogaamiyo. Waxa uu lahaa haybad looga dambeeyo xornimo reerka uu ka dhashay oo xoolo lahaa, waxaasoo dhan haddii laysku jumleeyo musawir bay bixinayaan joogto noqon karaa. Haddaad u eegto dadkii la tartamay ama muuqanayay in la dabooli karo ma ahayn waxa uu xidhnaa muddo dheer dadnimo lagu tuhmayey. Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka ahaa xukuumaddii Cigaal bilow ilaa dhammaad, ayaa ka hadlayay in Cigaal ahaa nin naxariis badan oo ka warhaya ummaddiisa, naxariis badan oo deeqsi ah buu ahaa dadka kale baahidooda ay u muuqato. Markii uu xukuumaday, markii uu xanuunsaday ee loo qaadi doono dalka Koonfur Afrika, waxa uu amray in xubno ka mid ah mas-uuliyiintii raacayay iyagana loo sameeyo baadhis caafimaad. Waxa uu igu yidhi Adeer Maxamed Siciid Gaas, inta dhaafaysa iyo inta uu maqlayo, inta dhaafaysa ayaa badan. Dhegaha ha loo eego Cabdiraxmaan Ducaale, gudoomiyihii baanka dhexe, isagana ilkaha loo soo geliyey. Cigaal ninkaasi ayuu ahaa hanaanka maamulkiisa. Waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland sanadihii 1979 ilaa 2005. Golahii wakiilada ee aan gudoomiyaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma faragelin jirin, ee hogaamintiisa waxa uu deyn jiray shirgudoonka isagoo ixtiraamaya kala dambeynta iyo saddexda laamood ee fulinta maxkamadda iyo labada gole ee baarlamaanka sida dastuurka ku qoran. Waxa uu ahaa nin dimuqraadiya dowladnimada yaqaana. Waxay aqoonyahannada xagga maskaxda qofka aadanaha ku xeesha dheer yidhaahdaan qof kastoo inaga mid a waxa ku jirta maskax muggeed u dhiganto ama ka weyntay qaaraddan sida Afrika ama Ameerika oo kale, laakiin maskaxda aadanuhu way ka nuxur weyn tahay marka dhinaca halabuurka laga eego. Inta badanna aadamuhu kama wada faa'iidaysto, mana wada isticmaala mugga iyo nuxurka maskaxdiisa eebe ku manaystay. Mugweynaanta maskaxdu waa waxa aadamuhu kaga duwan yahay noolaha kale. Waxa kale oo la yidhaahdaa qof kasta oo inaga midihi waa faylasuuf dhab ah. Waxa kale oo la yidhaahdaa qof kasta waa daahirad sideeda u taagan oo qoto dheerideeda aan la koobi karin. Haddaba waxaa hubaal ah in qof kasta oo aad istiraahdo waad taqaan inta aad ka taqaanaa tahay hal dhibic oo badweyn ka mid ah. Midda kalena waa arrin aad u adag in qofka aad wax ka sheegayso aad dhexdhexaad ka noqotid adigoo aan u jixinjixin dhinaca dareenkaaga cadiifiyadeed, una janjeersada dhinacyada jeclaanshaha ama necbaanshaha midkoodna. Waxaa sidaas yeeli kara oo keliya qofka u go'ay oo u banbaxay cilmi baadhista iyo curinta fikirka iyo aqoonta. Waa su-aal jawaabteeda laysu khilaafi karo, mana mooganin arrinkaasi, hase yeeshee haddii aan u baranno inaan isku qaadno gidaarka inta qarada ah iyo weliba dhumucda leeg, hayla yaabin haddii aan u xagliyo dhinaca caadifada oo aan ka yara durko dhabahaanta cilmi baadhista iyo dhexdhexaadnimada. Runtii anigu si toosa oo qof ahaaneed Cigaal umaan baran ulamana shaqaynin, isagoo qof caadiyahna ma arkin waxaanan ku garaadsaday isagoo madax ka ururkii SNL. Da'dayadii waqtigaasi waxaanu ku garaadsannay saaxaddii waddaniga ahayd iyo yuhuntii xarakadii uu isagu hogaaminayey. Waxa isaguna ka mid ahaa raggii kale ee xerada waddaninimada hogaaminayey sida Michael Maryamo, Axmed Xasan, Xaaji Cumar Askar, Geelle Sayid Axmed, Sheekh Muuse iyo kuwo kale oo badan. Laakiin maadaama uu isagu ka dhalin yaraa, da'dii hore ayaa isaga iyo Axmed Ismaaciil Cabdi, Ibraahim Cali Ducaale, Maxamuud Saalax Nuur, Cali Meygaag Samatar iyo Axmed Yuusuf Ducaale, Axmed Siciid Naaleeye, Jaamac Axmed iyo kuwo kale oo badani waxay noo ahaayeen diiradda qaangaarnimada ee aanu ku hirano.
dhinaca kalena anigu ma aanan ahayn raggii xurgufta tartanka siyaasadeed dhex maray waqtigii dhismaha dowladda Soomaaliland. Maanta ruuxdeennu ma aha dadka tartanka siyaasaddu ka dhaxayso, mana aha nin damac siyaasadeed leh. Waxaan ahay sida dad bani aadama, waxaan ahay sida dad badani la socdaan nin damac aqooneed leh. Meel ay ila gaadhaba waxaa run ah isaga iyo niman kale hoo saaxiiba ah inaygu kalifeen inaan saaxadda siyaasadda si toosa uga muuqdo mar dambe. Kamase xumi hadda waxaanse ka warwarsanahay sida aan labada isugu wadi karo, waana sababtaan uga baxay markii uu geeriyooday. Midda kalena, ninku ma ahayn shaqsi caadiya, ma ahayn siyaasi keliya, mana ahayn nin ku kooban geygeena Soomaaliland ama Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ahaa nin intaba ka badan, kana ballaaran marka laga eego xagga adduun araggiisa iyo yuhuuntiisa. Intaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Malla Sanaawi ayaa mar si aan u salaano Doktor Cabdilmajiid Xuseen noogu geeyey, annagoo koox aqoonyahanno sheeganayna oo Soomaaliya, wuxuu nagu yidhi cigaal waa nin xeeldheere iyo khabiir rugcadaa siyaasadeeda. Haddii uu hadda Soomaaliland dhisayana lama sharaysan karo. Waa nin akhriya yaqaan taariikhdu siday u socoto. Waa nin aan dhammaantee wax ka baranno inta uu nool yahay. Waxaan hubaa in qaar inaga mid ah ay ka naxeen ama aanay jeclaysanin hadalka Malla Sanaawi cigaal ku ammaanay. Waana arrimahaas oo dhan dartood kuwa laga yaabo inaad dhexdhexaad u noqon karin ka hadalka cigaal. Waa arrin aan sahlanayn marka qofku garan karo mas-uuliyadda iyo ammaanada qoraalka. Cigaal Allaha u naxariistee wuxuu lahaa mug aad u weyn iyo nuxur aad u sarreeya marka laga eego wacyigiisa iyo dareenkiisa adduun aragga ah. Wuxuuna lahaa dhinacyo aad u badan, waxaana ka mid ahaa isaga oo ahaa nin dawlo ah, nin fikira ama sugayahan ama awaan, nin cilmaani ah oo cilmiga si weyn u aaminsan. Laakiin wuxuu isla markii ahaa nin diini ah oo diinta Islaamka aad u aaminsan, aadna u yaqaan, isaga oo filaya inuu xataa Qur-aanka odhan karo korka ayuu ka xafisanaa. Madashii shirweynihii koowaad ee dib u dhiskii Soomaaliland, First Conference of Reconstruction Strategy Challenges Beyond Rehabilitation, Hargeysa, waa Oktoobar 24 bishii 2019, laguna qabtay hoolka shirarka ee aqalka wakiilada. Khudbadii uu ka jeediyey halkaasi waxay dhalisay, haddii aad xasuusataan, murar badan iyo doodo ka yimid dhinacyo kale ujeeda. Cigaal waxa uu warqadaasi ku yiri, waxaanu nahay qabaa'il kala madax bannaan oo ay tahay inay dowlad wada dhistaan. Markaad arrinkaasi si cilmiyah u baadhana oo siyaasadda maalmeedka aan ku dheehnayn ee ujeedo, waa biyo kama dhibcaan inuu ka turjumayo xaqiiqada ka jirta geygeena iyo guud ahaanba Afrika. Habdhaqan dhaqaale oo soo jireena kuna salaysan qabaa'il iyo hab dowladeedkii gumaysigii reer galbeedku keenay, iyo baahi loo qabo qaabka dowladnimada shisheeyuhu keenay iyo waaya aragnimadeedii laga dhaxlay in lagu dhaqmo lana adkeeyo haddii la rabo in casrigan maanta jira la hiigsado si horumar loo gaadho. Weedha aan soo xiganayaa runtii ma aha weedh keliya oo si toosa loo turjumi karo, waa waxa loo yaqaan mafhuum ama aragtida guud oo cilmi ahaaneed. Waana mid ka turjumisa xaqiiqo la taaban karayo oo laba dhinac. Waa mid waxay sheegaysaa waxa ay bulshadeennu ka kooban tahay inay tahay qabaa'il ayaanay jirin waxa loo yaqaana dabaqad ijtimaacihi ama social glasses. Midda kalena, ay meesha ka maqan tahay waxa saldhigga u noqon lahaa dowladnimada oo ahaa dhaqaale biir, iyo waaya aragnimada iyo dhaqanka kala dambeynta iyo u hoggaansanaanta jaranjarada maamulka dowladnimo. Sidaas darteedna ay adag tahay sida dowlad looga dhiso bulsho ka kooban ama ku dhisan qaab dhaqan dhaqaale oo qabiilnimo ku dhisan. Runtii arrinkani ma aha mid uguba aan hore looga hadlin, waa arrin ay culimo badani hore uga hadashay, maxaa yeelay waa xaalad guud ahaanba maanta Afrika ka taagan. Haba ugu daraato xaaladda Soomaalida ee hadda,
waxaa aniga weli dhawaaqeedu isii baxayaa kala madax bannaani. Haddaba weli ma ka fikirtay sida qabaailkeennu u kala madax bannaan yihiin iyo sida kala madax binaanidiisu arqalad ugu tahay dhismaha dowladnimada? Xalka loo baahayay waa kan madaxweyne Cigaal inoo horseeday oo ah in laysku dhafo labada nidaam, kan dhaqanka iyo kan dimuqraadiyadda xisbiyada badan. Taas bay Soomaaliland ku soo biirisay qaab dhisma dowladeedka Afrika, waana meesha ay ku jirto in dheergaradnimadii Cigaal. Dab ahaantii waa sida aan u arka anigu iyo Cigaal waxa uu ahaa in dheergarad sidiisa u taagan ama intellectual ah si aan taasi u aragno. Waxaan isku dayayaa inaan kala xadeeyo aqoonyahanimada iyo indheergaradnimada. Ninkii Talyaaniga ahaa ee la odhan jiray Antonio Gramsci ayaa arrinkaasi aqoonyahanka iyo indheergaradka intelligent and intellectualis si qoto dheer leh u kala qeexay. Heer kastaba ha ka gaadheen eh, laakiin awood uma laha inay curiyaan aqoonta naftooda. Waxaanu ku tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu taho ka faa'iideysta aqoonta laakiin aan hal abuuri karin aqoon intaasi dheer. Indheergaradkuse waxa uu ku sheegay aqoonyahanka qaybteeda xulka ah ee curiya fikradaha iyo aqoonta, bal aan haddaba isku dayo inaan wax ka idhaahdo dhinaciisa ugu nuxurka weynaa ee Cigaal lahaa ee aan dadka intiisa badani dhaadi karin. Waxaan muddo dambe fahmay dhinaciisa ah indheergaradka iyo curiyaha fikradeeda ee aan sina loo yareysan karin. Taasi waxaan kula sharatami karaa diyaarna u ahay in qof kasta oo doonaya aqoonta lehna dareen iyo wacyigelin indheergarada si aynu arrinkaasi la eegno. Balaan idin xasuusiyo warqadii uu ka akhriyey madashii shirweynihii koowaad ee dib u dhiska Somaliland, Dynasty Confederacy of Africanization.